halkan aan ku suganahay waa waaxda ama siqolka lagu sameeyo qaliinada kala duwan ee dadka Soomaaliya doonayo xilliga uu dabkani uu ka kacay halkani waxa socday qaliin ama si operation ay dhakhaatiirta isbitaalka Martini ay qof shacab ay ku sameeyeen dhakhaatiirtu waxa ku dadaaleen intooda badan in qofkii ay qaliinka ku sameeyeen ay horta banaanka u saaraan waxana jira qasaare soo gaaray dhakhaatiirti qaliinka ku sameeyay qofka saara seeladan ama sariirtan gabi ahaanba shuf beeshay saddex dhaqtar ayaa jira oo soo gaaray dabkan meesha ka kacay Abdirasaaq Yuusuf Jalaluddin oo agaasiga guud ee isbitaalka Martini ayaa waxa uu noo sharaxay qasaaruhu inta uu leegay ka bilowday mishiinka suuxiyaha oo anesthesia machine la yiraahdo ayaa koronto xoog leh ku dhufatay marka oxygen cylinder waa ag yaalay dabkaas oo khasaare xoog leh u geystay sariirtii qaliinka ee bukaanka ayada dhan sida ay u baaba'day haddaad runtii aragtaan aad uga naxaysaan bukaankii sariirta saarna ee suuxsanaa ee la qalayay dhibiraha gaaray oo dhinacyada ayuu ka gubtay balse awooddii mishiinka ayaa tuurtay iyo dhakhtarkii qaliinka waxaa meesha ku xayirmay dabka markuu ka kacay dabka markuu kacay dadkii ugu horreeyey waxaa awood la isku geeyey in la badbaadiyo bukaanka bukaankii ayaa qaybta emergency-ga lala imaaday dhakhtarkii waxaa ku xayirmay meesha shaqaalihii caafimaadka oo uu ka mid yahay dhakhtarkii suuxiyaha oo nin dhakhtar xaaladiisa hadda ninkaasaa ugu daran oo garaaba ah runtii xaalad khatar ku jiro kooma galay iyo laba dhakh iyo laba shaqaalo ka mid ah gabar kalkaaliye ah oo meesha supervisor-ka ka ahayd iyo wiilkii technician-ka ee anesthesia technician-ka ah asna farsamee qaar isbitaalkan Martini ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu xasuustaa xilligii uu koronuhu uu dalka uu ka jiray waxana uu buuxiyay kaarin weyn oo dadka Soomaaliyeed ay ku xasuustaan Abdirasaaq Haaji Saleeban warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho